horta asalaamu calaykum. inaad wejigeyga garnis boo malayna si fiican driboor baan joogaa contribution brigadi anaga baan ahay. dariiqa markaad maraysid gabadha askariyada dirisata waad aragtaan umalaya markasta salaam kuula taagan hawshaan wada waan joojiyaa waan ku soo caymadaa waxaasi waa kalgacayl iyo jacayl aan kaa qabo. xalay sagaalkii baan imiday umul baan ahay brigeegii ayaan la hadlay oon ka yidhi maanta brisanka imanaya la yidhi sheefkeyguna kabsa qaatay waan u buraanburayaa. markaamuseley president wallaahi waan ku jecelahay dar ilaahay baan ku jecelahay wiil baan ku curtay demir disnaafkii bishii lixaad ismaaciil baan u bixiyay. marka dadweynaha igaan la hadlayaa ismaaciil cumar waa nin dhabarle, waa nin dulqaad badan, waa nin daacada. waxa keliya hata igu daran halkaa ii keenan waa kalgacaylkaaga. hanti ma haysto contribution brigadier ahay militaire sena waan soo maray laqte de operatrice baan ahaa distrigdilaa qayaad baan la soo shaqeeyay. marka hanti aad muftaax isiisid yaa igu daran. mid kalena waan raacsanayaa jarnaal sakariye ayaan horta iyo madaxda la fadhiyaan salaamayaa. jarnaal sakariye odayg baad naga qaaday, wadi baa naga geysay, laba sannadood buu maqan abidid halkaa u taagnaane dumar baan nahay. celebration baahi baan leenahay odyaha gaboobay halkaa geeya ee sagaal sagaalka dhalay jeenka carooska noo keena. inta aan hadlayna waa inu jarnaal sakariya galoon igu deeqa odagayga lacagta igu biiriya. inta kalena brisanka ku leeyahay don brison ayga tegin ayga talaabsan waa ku sugaya magacayguna inde cismaan. aad iyo aad iyo aad baan ayaa kuugu mahadnaqayaa. waan kuu soo dhoweynayaa oo aan aad ugu khushuucay maxaa geesinimadaada adiga. ma hoogayo waddankaada adigu ka dhalatay. wixiise sheeganaya ay ka go'an tahay inuu mas-uuliyaddiisa qaato meeshay doonay ha noqoto waxay doonay ha noqoto dalkana daacad u ah aad aad baan ku hambalyeynayaa. wixii aad tirina marxabaan idhi baa khalaas xaajigana isaga waan ushe waad u maqlayaayo isaga kuu soo celin odaygaaga. waa tahay mudane madaxweyne in waxaan mara ka nahay maalmahan reer jabuuti inay si aad ugu dhergayaan araggaaga dikhal waxaad ka tiri waan u xiistay shacbigayga maanta ayaan maraggeygii aan arkaynaa in baahi weyn ay kuu qabaan.